ina garaasoofay maalintii dhaweyta wixii uu ku khudbadeeyey waa la garanayaayo meel la calaamad nabadgelya kagamay oolin saraakiisha halkaa fadhida ee israa'iil deegaanka uga soo jeeda ayaa loo xil saaray in ay nin walba meesha uu joogo ka soo kaxeeyaan maalintaa ilaahay baa qadaray in galaad sareebaan galaad maxamed talinayo maanta inankiisii baa talinayo shalay baa la caleema saaray wuu inala noolaa waxaan hadda ku eedeeyo ma hayo ilaahay mid khayr qabo aabbihii kala ha inooga dhigo hodheelka markii nala hormarayeyna dee garaad maxaanku dhahday isagii iyo qolada ciidankiisu dee si wanaagsan u marayna wuu jiraa mid xoogaa rasaasa gawda nagaga yaro saarayna wuu jiraayo kuwaana lamaanaan hadlino waxaan la yidhi cidayna ha la hadlino ha iska dabaaldegaan baa la yidhiyo innakana cabaar ha inaga yaro basaq siiyaan taliyaha halkan fadhiyuunbaa siidhiga ku afuufaya marka madaxweynuhu amarka siiyo bilayska taliyaha ciidanka biliiskunbaa siidhiga u afuufaya maalintaana rag baa talinayey maantana rag baa talinayey ilaahay baa qadaray in maalintaana garaad cabdiqani talinayo oo garaadka u weyn ee garaadka soo jireenka ahee muddada dheer soo jiray uu ahaa maantana inankii cali garaad dhalay ee ilaa 60kii somalilan ka soo taliyey ee 4tii wasiire u horreeyey noqday ee 4tii wasiire u horreeyey soomaaliya inageeyey ahaa haddii uu maantana abaabulayo colaad nabadgelyo darro haddii uu abaabulayo dagaal hadduu isaaq iyo daarood iyo waxayna garanaynin inoogu abtirinayo maalintaana ilaahay baa qadaray in cabdiqani inoo talinayo maalintaana ilaahay baa qadaray in inankii walaalkii dhalay ee saldanada 19 awow jirta in maxaanku idhaahdayey jirtay uu inoo hayo maalintaa ilaahay baa qadaray in galaad sareebaan galaad maxamed talinayo maanta inankiisii baa talinayo shalay baa la caleema saaray wuu inala noolaa waxaan hadda ku eedeeyo ma hayo ilaahay mid khayr qabo aabbihii kala ha inooga dhigo garaaddo sharaf lay ahaayeen garaad ismaaciil ducaalaa ka mida suldaan garaad soofaa ka mida garaad soofa inankiisii baa ka mida garaad cabdilaahi ina garaad soofe maalintii dhaweyta wixii uu ku khudbadeeyey waa la garanayaayo meel la calaamad nabadgelya kagamay oolin waxaan kaloo idiin sheegayaa dhibaha ugu badani nabadaynteenna dabadeed degmada buuhoodliyo qorulugud intaa isku noolkaabay ahaydo maalin qura arrin nabadgelyo maalin geed nabadgelyo lagaga talinayo maalin qura maxaan ku dhahday kamuu talin anigu hadda ma garanayo garaadka cusub ee iminka halkan jooga ee aadan axmed manaanaan kulmin muddo yar buu garaad ahaa xil aynu darbe ku qiimayno ku qaylino meel lama joogo laakiin waxaan garanayaa anigu dadka dee degaankaas ka mida baan ahay buuhoodle reer qorulugud waxaan garanayaa inta yaruu iminka garaad ahaa inuu darbe tallaabooyin fara badan magan la kala haystay shicib isku soo dhoweyn inuu intaba ahaa haddaan qiimaynta garaadada haddaan isu keenno somalilandda iminka ay ka cabanayaan dee waxaa somaliland mideeya waxay somaliland ku heshiisay waa buuggaa yaree distoor ee lagu bilaabay in maatada iyo carruurtana taariikhaheenna yaynaan midna macno dilin taariikhdii snmtan ka mid ahay dee dad fara badanoo snmtu halkanna way ku jirtaa dad fara badan baa u yaqaana qolo maxaanku dhahday beelahan dhexo isaaqa la idhaahdo dad fara badan oo aan ahayn oo taariikhdii snm halbowlaheeda ahaa oo hoggaankeedii ahaa ayaa jira arrintan markaynu dhimaadno maadnaaba la yidhi beesha dhulbahanta way shiraysaa dowladda somaliland go-aanka ay qaadatay hadda tan wasiirka afhayeenka ka ah
wasiirka warfaafintana koore uu hadda sheegayay go'aamadii la qaatay waxa weeye inay qayb ka qaadato waa marka ugu horeysa beesha dhulbaanta siday u shirayso waa laba yaa shiraya baa la yidhi garaadadeedii baa shiraya baa la yidhi garaad jaamac garaad ismaaciil iyo garaad cabdilaahi garaad saleebaan ayaa cari dhulbahantaba degaba garaadadeedii ka joogay dabadeedna waxaa la yidhi dowladda somaliland waa inay ogolaataa garaadadii inay yimaadaan oo talow xaggee ku maqnaayeen oo talow yaa maqnaysiiyey oo talow yaa qaxoontiga ka dhigay oo talow yaa dabadjoogga ka dhigay garan mayne dadkoodii inaanay la joogin un baanu garanaynaa dowladda somaliland waxay ogolaatay markaa inay yimaadaan wasiirada halkan joogay arrinta loo soo xisaaray waxay ogolaadeen marka ay yimaadeen dhibaatooyin fara badan baa jira waayo fara badan baa adduunyada ka jira dhibaatooyin fara badan oo adduunyada dadka aynu la wadaagnaa ka jira dhibaatooyinka dadka argagixisada iyo howlahaasaa ka mid ah wax innaka inoo gaara maaha dhulbahanta wax u gaara maaha adduunyaday ka jiraan garaadadii markaa waxay noqotay dee dowladda somaliland bacdama aanay la nooleyn oo la jirin inay iska ilaaliyaan nabadgelyadooda siday ku imanayaan saraakiisha halkaa fadhida ee isirhaan degaanka uga soo jeeda ayaa loo xil saaray in ay nin walba meesha uu joogo ka soo kaxeeyaan cidda loo xil saaray inay ka soo kaxeeyaanna waa ciidamadii qaranka mid baa reer burcaan mid baa reer laascaanooda mid baa reer caarigaabaa ciidamada reer somaliland kuma astaysna kuma qiimaysna degaamada ka yimaadana ciidan qaran bay u yihiin garaadadii deegaankan markii maxaanku idhaahdaye la keenay iyaguna ay yimaadeen dadkii soo dhoweynayena waa loo daayey dabadeedna waxaa meeshii timi in dadkii soo dhoweynayey iyo iyaga iyo gaadiidkoodii ay ku xardhan yihiin carankii soomaaliya waanu anagu markaa waxaanu garanaynaa in la doonayo dowladda somaliland in lagaga cadhaysiiyo oo buuq la keeno oo calankan joojiya oo kan sameeya oo kan sameeya kaana waa la diiday waxaa la yidhi calankooda ha wataan siday rabaan ha u socdaan dowladda somaliland waxay ogolaatay cid allaaliya cidda garaadada la socotana inay sii dayso waxa soo hoos raacay qolo tiri SSC baanu nahay waxa soo raacay qolo tiri khaatumaanu nahay waxa soo raacay kuwa ururo laga shaki qaba ay ku jireen dabadeedna waxa soo baxay ilaa iyo maalinta yimaadeen in magaalada maxaanku idhaahdaye buuq iyo arbush iyo rabshad iyo dhaqamo laga wada wanaagsan yahay maxaanku idhaahdaye ka wada arrintaa markaa waxaanu doonaynaa inaan maanta halkan ka caddayno golahan wasiiradu markuu isu imanayey waayeel iyo waxgarad maxaanku idhaahdaye siyaasiyiin deegaankan ka soo jeeda ayaa xukuumadda la kulmay madaxweynaha iyo golaha wasiirada la kulmay wasiiradii halkan joogayna go-aamay qaateen dowladduna way la ogeyd go-aan waxaa lagu qaatay markaasoo ay codsi keeneen ciidamada degaankan u badanina arrinta nabadgelyada ha galaan ciidanka kalena iyaga saboort ha u noqdo ha dul joogo dowladda somalilandna waa laisla ogolaaday haddii shalayto guutooyin kale ay joogeen oo qaar degaanka ka tirsanina ay ka mid yihiin haddana qaar degaanka ka tirsan la geeyada waa ciidankii qaranku waa saraakiisha halkaa fadhidooda ciidamada qarankay ka mid yihiinoo taliyaha aaguna wuu xukumaa taliyahoodii guuda ciidamaduna uu jooga arrintaa waxaa kaloo la go-aamiyey maxaabiistii maxaanku idhaahdaye ayaantii dhaweyto rabshadii dhacday loo xidhxidhayna ha la soo daayo ayagana waa la soo daayey dowladdu waxay diyaar u tahay maanta go-aamadeeda horena qoladaa loo soo sheegay laba shay baa maanta inoo yaallaa labada shay ee inoo yaallaa waxa weeye waa kow marka ugu horeysa waxa aynu ku noolnahay waa nabadgelyada inaynu xasilinno nabadgelyada sidii hore ay u jirtay inay u jirto oo aynu dhulka ku adkayno arrinta tabashada